اغسله هذا. وهي هاي سلو هذا سلو هذا هذا بدل إسلامية شعبك الصوماليين من الأول شوكتان با سلو هذا وهي هاي أنا كنت بالله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله السمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد هذه هذا بدل إسلامية من الأول شوكتان أن وحن دوش داك دونا أن دقال كمان تدعي مقران ساي جبهة حق الدركة أما الشباب ده حوجة جعل لباح كسر جان فريسين كذي هاي بورت جعل لباح ده قال كي ما أنت لو صار قاضي خسارة لما شد إيوه لا وعين تبغى شيء دونا وحكلاي مكان أركيا أم بلاسكي أو سي صعدة إلا صدق أم بلاس وما قدر كيسي سي قرية وانصور لك دونا مركز الله يفكك بحاك الدبان إذن بلا قاضي إنا صدق أم بلاس وما قدر سهر كيسي سي قرية وميديو لما شد لا وعين سيدة وكسي صعدة دكتور كوين إيه سينا هيا كليب كاي مكون سوق جريدو هذا على هذا خسارة هذه جريدو هذا بما شاء الله يبقى وعم دام هرتا جبهة ده قال خقاب كل بعي يو عدي وير كسوس عرتي سوق عدي يجبهة ده إما كفريسين كفريدو يأجي قفص طيبان دولي سياج دونا كده نروح شيء دونا ده وعي ده ما شاء الله فضل برامج كده سوق عارو لايك يشير فوق بقى سيد جود بي سيد كورد أي هل مرة عنو شيء كو ورك عندي هاي وأنا ما أسنتي أتمنى السلام يا من أول شوكتان إن بدنا بيسوق سين بحوي وعبادة سنة وعبادة سنة عاوة سوي من عبادة سنة حق أنا أقول سنة حق إيه كذي هل من يسوي هل من يسوي هل من يسوي هل من يسوي ويلوبي ويلوبي وتوتاي ويلوبي توتاي ويلوبي يا توتاي ويلوبي إيه كذي إيه كذي توتاي حدي توتاي من سوي لوبي أصدق ده بقى كسوق ما قلت واي واي سوره هذا خاله هذا واي وشنرال كي وقاشان لسره موليد وعم قرس عيه نين عرما عيدان كا خبرت وينو له ياغا قلقا دقال لما يو قابك دقال كو بعي يشرح دونا فلن برامج كا دوكسو قارو سي قيبيا واصحاب تلو ذاك واما ستي واسو بدري واه واه كورك واتلي وين واي بحوة يمركا دقال كورتا عندي سوق هذا الشيء دونا خسارها خسارها والله بين ذي شيء مني هرجيسا لقى دريمي إم كان لقى رسوه الله يا صدق على أمبراسنا صدق على أمبراس يستبص على دكتور كوين قيبنا يجى شيء قيبت ميت كه قيبنا يجى شيء قيبت سيو ذا دتك كوما ذا كتيرة أما دي جمس كحل كرفر مي أيها التوس دونا لا لك عبد التوس دونا مركب حوي هرتا دقال كمان تاعي قشيت شهدو wuxuu ha dagaalkii labaad ee guul gaaray oo dagaalkii labaad ee intay jahadu jirtay si wadaagsan u cibaadeysteen aw hataa waraabahi magaraasay waraabaha imika cali hartiba loogu yaqaan xaggaas laakiin waraabaha yuusuf hartiba u bixineyno yuusuf harti aw waa dhergi yuusuf hartiga magaraasay jooga gacan libaax si wanaagsan u ciiday aw wuxuu ku ciiday nimankii afarta kurtin ahaa iyo nimankii ma abaarso iyo muuse yahuud iyo muuse ninkii qoladii kale ayuu la socday xeerii aad u mariyaloolka mariyaloolka wuxuu isku dhin jiray ee isu tagtay xeeraha ilmuhu ah ilmuhu waa garansa si wanaagsan waxa uu taa waraabii ugu dhigay dagaalkaas waxa lagu soo qaaday aan horo galo dagaalka waxa lagu soo qaaday say sheegeen jabhada ee magaraasa ciidanka xogaga gacan liyaha ee beesha garaxjis ayuu weerarka lagu soo qaaday weerarka markii lagu soo qaaday horta way ogaayeen iyaga laftoodu in mar walba weerar lagu soo qaadi karo oo xaaladdu day isbedeshay meesha horta la isku haystaa waa marbaad deegaankaas weeyaan waxay madheere wax yar ma jirtaa madheerana waxa kasii xigta xaggan kasii xigta abdeel oo iyadu saaran wadada saaran garasaayay wadada saaran abdeel marka madheere laba ay qaybsantaa ee dadkii tagay baa tagay jeelka waxa weeye madheerada sare madheerada sare iyo madheerada hoose weeyaan labadaas oo qaybsantaa marka ciidanku halkaas uu muuse dad mariya calasa oo u badan qolooyinkan reer berbera uu ku ururiyey halkaas deegaankaas berbera laga soo qaaday gaar ahaan meesha la biyooney dadku waxaa laga soo qaaday sa lay sheego warbixintan ku hayo magaalada biyooney oo u jirta berbera xoogay u jirta iyo laalis baa laga soo ururiyey wadad magaraysa gaas dhagoolayaala maadaama meesha ciidan aan lagu hayn muusena wixii hub iyo saanad u hayay ugoo jacda geeyey waxaan meesha joogaana yihiin
اسكمر يعرس اكيسيته دتك اسو سو ورليي وحو كسو ورليي لاليس مش لاليس لغادو مرك لا سي غليو بورت شيخ يبيولي ان يبيولي مش لغادو يو غيلو كر دتكي دغنا ديغان كاس هل لغا سو ورليي دتكان مش كدغالميا ان مركا الا وحو اسكو سو ورليي الا ايو 3 الى 7 تكنيكا ميلاس iyo dhowr iyo soddon ee ciidankaasa ya qaar ciidanka Soomaaliland oo yuguna meelahaas joogo booliis iyo waxaa intaas markaa dul keenay ee Madheera Madheera waa garan sanayay oo saldhigidi waa meeshii jeelka ahayd oo Madheera qaybna waa jeel qaybna waxa wax lagu baraa arday magaranaysa askarta dhibooyga ee cusub askarta barnaamijka halka gudbiyo askarta dhibooyga ee cusub ba qaarna wax lagu baraa qaybna waxa weeye waa jeelkii oo jeelkii weeyaan weena ee Madheera ay ku jireen deenimankii la soo qabtay ee Cabdi Muddalib iyo ee R sada iyo ninkii kale maxaa ee Faarax Dalmar iyo codkayga lama maqlay miya wala maqlay codkayga fure oo soo noqday laakiin dibala si wanaagsan ma walaysan oo yar gaabeys ii kaadiya oo hal gudiyo barnaamijka marka aan soo koobay ee nimankaas de laga keenay biyole iyo goolokor iyo ee magaran saay laaliis ayaa ciidanka soo haayeen marka waxa la soo duldhigay meeshan iyaga weerarka soo bilaabay marka iyaga weerarka bilaabay oo ciidanka uu soo weeraray ciidanka la diyaar bay ahaayeen isla markaa suuti gaashaan bay u qabteen waana magar hareeray ka galeen afar jeebo magaran saay wal hareereeyay kadib ciidankii soo weerartay khasaare la xal la gaaray waxa laga gubay hal gaari waa laga gubay hal gaarina isagoo ordaya ayuu magaranka ka dhacay buurta gaariga buurta ka dhacay waxa saarnaa 7 qof ba saarnaa oo ku nifwaye meesha dhimashadu wallahi way ka badantay imika 3 ambalaas ayaa magaalada Hargeysa si galay waana in tusay imika soo dhigay meesha 3 ambalaas xataa TikTok meel walba soo dhigay arkaysan 3 ambalaas oo laba waxay sitaan meedisiin meedka waxa loo raseeyay sida gadbadaha ee loo raseeyay ma fahan oo dad waxa la geeynaa dhaqtarkii weynaaba la geeynaa qaybtii qolkii meedka qolkii meedka la geeyay la galiyay qaybna waxa la geeyay qaybta emergency ga degdeg ah dadka dhiig maskaxda kaga furmo marka gaariga dhacay dawga ka dhacay deflinimo loordi waxa way u baxsanayay ki darawalka mooji meel uu deba taabtay waxa weeye leebarku mu guugunta u dhigay kadibna waa ka duulay buurta ka duulay gaari sidiisana waa la gubay gaariga la gubay waxa saarnaa hub saanad wax walba way saarnay marka horta garasay gaariga dhimashadu 7 qof weeyaan dhinaca kale ciidanka xooga ee magaranaysay jabhada hadaan xaqooda iyaga laftooda maadaama dagaal galeen dhaawac waa 2 qof baa dhaawac soo gaaray laakiin dhaawacaasi dhaawac magaranaysay iska fudu weeyaan waxaas waxa la sheegay macaamaha miyiga laga sheegay laakiin dhaawac soo gaareen dhaawac baa soo gaaray marka gaarigaasna waa jarku ka dhacay gaarina waa la gubay saanadii oo dhaxay oo lagu gubay kadibna wax maxaabisa ilaa hadda magaranaysay lama qaban laakiin waxaan aaminsanahay inay dhimashadu inta ka badantay dhimashadu dagaalku maadaama ilaa maanta socday oo la isku gabalsaday oo ceed isku dhacday dadka dhintay ee waraabuhu meelahaas geedadka hoostiisa kula jiro ayaa ka badan inta loogi way waraabihiina waxa weeye waa hiigaya oo calaashu u faqanaya nimankii xaaraanta ka dhargay innaa lillaah waraabii yuusuf harti ay harti maahe waraabii yuusuf harti aw waraabii saasoo faray innaa lillaah wey war meeshan dhibaato ka gaadhay ninkii muusa yuud muusa holey khasaari ugu baraaba ku dhacay wey maxaabiista een marka waxa weeye dagaalku dhow saacadood buu socday 5tii barkii galabnimo bilaabmay sawirka ku hayno ilaa iyo 5tii 4ta meelahaas adigu 6tii markii u dhawayd buu bilaabmay een iyagaa weeriska soo tagay waa jabhadu dagaalkii koowaad xalito jabhadu maadaama halkan ka canaantay oo kuuri dadka la sii deynaysan joojiya xalito jabhadu waxaan sheegay inaanay qof sii deyn jabhadu dagaalku waa inuu dhab ka ahaado dagaalku hadana dhab ka ahayn cid ka baqanaysa ma jirto jabhadu waa ruux meel cilmiya inay go'aanka xaaladda ay si wanaagsan qaateen oo aanay magaranaysay cid dambe sii deynin maadaama maalintii dhawayto ay barasaab ka qabteen sii daayeen waa ogtiino kulli kulbooda yalba way maraya waxay leeyahay duco iyo habar qaata oo ducada qaata oo ninka noo soo daayay wax dambe jabhadu waa inaan wax dambe soo dayn ee deegaanka go'da weyn shacabka deegaan waxaan sheegayaa